رد بقى مية مهوية أنا مية مدرب أنا مية تقول الملف معي مية هي مركب معاي Somali baan nahay Soomaaliya nahay ogaado qalbiga ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa waxaa la dhahay Soomaalida waa dad qabiil jecel laakiin waa dad haddana waxa waayo markay dhabta imaata ka dhidiyo wax walbo dhaco marka videogan waxaan rabaa inaan ku dul istaago arrin isoo jiidatay shakhsiyan adigana daawo oo dhameyso kadibna fakirkaaga nala wadaag waa muhiim haddii aad tahay shakhsi jecel Soomaalinimada السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتا كسو دوادا معلمو channel ومسؤولكي سري أو إن لسو دوادا نبضونكا يوتيوبكا إن وحا رنتي إسو جيتي أو آد أو همبالينا يا إن أنا كنت لما إني يهين لبلجن شكو بابا يساحب كيسا تولمان أو رنتي كترجمي إن لبا فعل يعني كبران كرنا فيديوغان طبعا ما صارت قيمتي هراء لكن جوجبة يجونان كجرتا انت دم فيديوغا فضلا فكرة وانه مهم سايني شاقي فيديو كان طبعا وحاد لبا دالينيرو شكو بابا او تقانان او يوتيوب عنكا يتولمان او كاميدا اكترين تا NFD اندهو اما نودستين اما دلك كينيا قودان اندهو دلك كينيا لكن waa shakhsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada og waxa ay tahay Soomaalinimo ka fog tahay qabyaalad iyo quran iyo wax walba la mid ah dabcan Tolman wuxuu matalayaa waalidnimo iyo aabo Shukubaba wuxuu matalayaa maxaa la jiray Shukubaba wuxuu matalayaa Tolman cunug u dhalay camal laakiin waxa laga qaadan karaa waxay tahay waalidka roolka uu ku leeyahay ilmihiisa iyo ilmaha waalidka wixii uu baro uu ku tarbiyeeyo ma bulshada la soo dhaxgalaa wax kale ma la soo dhaxgal inta badan waayo hadda Shukubaba wuxuu weydiiyay aabihiisa aabo qabiilkaas ma ahay maya aaba qabiilkaas ma ahay maya aaba qabiilkaas ma ahay maya ugu dambeyn wuxuu weydiinaa aniga hortii ahay geed ma ahay qurac ma ahay xoolo ma ahay maxaa ahay laakiin Tolman wuxuu ku jawaayaa انت سو جيتي طبعا وانتاس اركتين فيديو اصلا دمستيران داون دونتان وارين لوغو باهن yahay waalid walba saani sheegay inuu ku baraarugo waalid walba inuu baro ilmihiisa Soomaalinimada waxay tahay runtii waa arrin wanaagsan in ilmaha lagu barbaariyo ay ogaadaan dalkooda hooyo dhaqankooda aan dhaho dhaqankooda ama qadiyadooda waxay tahay in Soomaalida sanjiidooda wax walba diinta iyadoo koob ay ka tahay laakiin ilmihi hadii la baro xaafad yar macnaha Tolman wuxuu ku soo jawaabayaa Soomaali inta soo milyan ah ayaa ka dhalatay maxaa ku faleysaa xaafad yar oo kooban oo 200,000 400,000 ah ama ka sii yar ama 200,000 ah markaasi u fiirisay waa arrin muhiim ah amankii isku soo koobi lahayd xaafad yar oo kooban oo xiran waxa ku fiican inaad isku koobtid Soomaali oo dhan hadda kooraanin siyaasi ah hadda magaciisa inay qaado waxa dhaysiin waa taageersan tahay asaga xiisinaysa laakiin ma sheegay magaciisa ininka inay dayna soo gaatan waa siyaasi caan ah bulshada Soomaaliyeed ku jiro siyaasiyiinta hadda runtii uga caansan dalkeen Soomaaliya kamid ah hadda koora waxa la weydiiyay arrin show oo ku saabsaneed arrimahan oo branch Soomaali loo kala bixinayo oo professor Soomaali oo kala bixis amal ah la weydiiyay inta fahantaa ma karto marka la weydiiyay ayaa wuxuu ku jawaabay anigoo arkaayo ku milyan in ka badan waa isku soo koobaya hal xaafad oo yar ayuu leh waa sax markaas u fiiris waayo intaas oo dad ah ayaa haysta garbahaaga taagan in isku soo koobtid hal xaafad oo yar sharaf maahan wax fiican maahan Shukubaba iyo Tolman waxaan ka baran karnaa cashar muhiim ah casharkaas runtii muhiim u ah caruurta iyo waalidiinta intaba aan dhaho labadaba waa role looga baahan yahay in ay runtii ay ku baraarugaan waayo waalidka hadii guriga ilmaha markay joogan oo sheekeeyo qabyaalad iyo wax la mid ah cunuga bulshada ama iskuulkii wuxuu la tagayaa qabyaalada guriga uu ka soo arkay umbul imaanaya bulshada marka dhow weynaada ama soo yar intaba laakiin hadii la baro Soomaaliya tahay
Soomaaliya nahay calankeena waa kan dhaqankeena waa kana dalkeen intaas ku meeshaas ku yaala gees Afrika aan ku yaalna Soomaaliland nalaha inta loo qofan kooban inta milyan inta soo duuna ku noolnahay hadii jiraan jarno cadoob hadda aan Shukababa waligiis waxaan maleynaa Soomaali inuu arkay mu maleynaa haddana uu jecel yahay Toolman sidoo kale waa dad Kenyan ah dhalinyaro Kenyan waayo laga yaabo inay safar ku tagaan ku salaabteen laakiin dad oo runtii oo dhulka Soomaaliya ku dhashay ku soo koray mal dhigi karo inta badan waxay ku dhasheen Kenya saamisana oo maanta wadognahay wado markaas loo isku fiiriyo inuu dhinaca Soomaaliya tahay haddana Shukababa iyo Toolman mid kamid ah ayaa ku dhashay down Kenya welina waxay jecel yihiin Soomaaliya markaas u fiiristo marka wax aad u fiican in lagu baraarugo ay mudan tahay dadka kaleetana oo had dadka ku nool dalkii hooyo marka loo fiiriyo qurbaha ayaa saameyn badan dhib badan walo caruurta ay geerinayeen iska sii walaayihiin laakiin dadka weyn aad u aqaanaan qabiilada waxay tahay oo runtii basically markaas u fiirisid meelaha inta badan haddana markay wax dhacaan dadka wax caawiyo qurbaha joogaan inta badan dadka ay wax laga caawiyo laakiin dad oo macnaha oo taakuleeyo oo runtii waxay awoodaan Ilaahay ka soo qaado hadday noqoto dadkii u diro waa ayaka haddana waa bahasha ku dheerna markaas u fiiris aad looga dheeryahay laakiin Shukababa iyo Toolman way naga dugan yihiin ayaka waxay dhaheen maya waxaan nahay Soomaali naga badan Toolman wuxuu dhahay anoo arkaayo 12 milyan in ka badan waa isku soo koobaya xaafad video dhameystiran saxaabtu aad daawanaysaan haddii tahay markuu rajalanka soo boqotana aabi ها aabi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma daarood baan ahay مية ma hawiyaan ahay مية ma dir baan ahay مية digir milif ma ahay مية hee marka aabi maxaa ahay صومالي بان هاي Soomaaliyaan ahay yes Soomaaliya ahay yes wax qabiil layda wanaagiisa iyo xumaantiisu inta maantun ku arag waayade horta adiga oo 100 milyan helaya oo kula af oo kula diin oo kula dhaqan oo kula wax walba aad wadaagtaan maxaan 3,000 ama 4,000 isugu soo igu soo ooday حوي ديجا سومالي لقيها ديجا ولا لقيها يا هو ديجا